دمان تو اين السلام سود وادا ان علي واي اما دت كان يجرين بايلت جه ان ما انتو حان كقيب قلي ان ارديدا كولومبوس اوهايو سكول كسر كقلين جبيسي باليغا عسوميسي ان ارديدا سقار كميد اولا هدلو ان رنتي هورتا ان انيغا وحا كلي ان بدنا كهدلا وحا واي اي اغو براتين وادولي النمادا ان ميد كوباد هاد ارديدا ان لكل موكالاتو دت بدنا وحي ليهين بايلت نمادا ان انترست كون هاي dad badan waxay dhahaan duulinimada inaan baranaan rabnaa iyo waxaas laakiin horta dhowr waxaan dadka kula talin lahaa mid koowaad waxa waaye in wax information ka heysa way fiican tahay marka in intaad video aragtid in iska ka dhalato oo duulinimada wax macna ay sameeyneysa ma lahan hadda maanta kala ka soo qaad dhowr arday baan la hadlay waan garan kara qofka ka bixi doono ama arintan sameyn doono iyo qofka ay hadalka tahay sababta idin dhahay waxa waaye qofki qaar kamid ardaydo kale to weeba garanayaan waxyaalo badan aviation ka garanayaan sida license loo qaato qaar koodna way iska ka weydiinayaan waxay ka bilaabayaan lacag meeqa la qaataa meeqa taxi laga jaraaya marka way kala duwan yihiin marka hadaan soo koobo ani ahaantii waxaan ku darsan lahaa hadii duulinimada ay ku xiisayso run ahaantii shaqada ugu wanaagsan qof qabta waay aniga ay la tahay sababtan waxay tahay hadda koor waan ka hadlay bishii koy tobar ila 12 bar basa bisha dhan shaqeynaysa inta kale taadartid adduunka meesha rabta ka deegi karta marka hadii aragto inaad bilowdid waxa waxaa jira la dhahay discovery flight ka samee een adduunka dhana laga sameeyaa discovery flight waxa waaye google ko kala waxa ku qoreysa flight school near me ama school ii dhow ka bacdina waxa aadaysa een schoolkii aad tagaysa diyaaradii lagu dhiibaya diyaaradii ka xeynaysa inaad wixii ka heshay in kale to wixii information u baahan tahay iskuul kaas oo kala ka heli karta oo diyaaradda lagu baraayo marka run ahaantii aniga markii aan baranayay koow markaan bilaabay 12 sano ka hor ay ahayd waxaan ka garanayay malahan google kale ka fiirin kara marka hadda qof kale uma baahnid google kaas aad ka fahmi kartaa wax su'aalo aad qabtid iyo iskuulka meesha aad ka bilaabaysid halkaas oo kalaana ka wadi kartaa dadka qaar waxay ku dhahayaan meeqa lacag waaye lagu bartaa saaha uga fikirta hadda uga fikirto waliga duuliyo ma noqonaysid sababtan ku dhahay waxay tahay waa adigoo dhahday amal jaamacadda meeqa lagu bartaa lacag waxay ku xirantahay jaamacadda aadaysid jaamacada isku mid ma qaar dhowr milyan dollar inay kugu gaarto laga yaaba waxa baranaysay ku xirantahay marka hadii aan soo koobo iskuulka adiga kugu xiran waaye iyo flight schoolka kugu xiran sida aad u bilowdid iyo lacagta qiimaheeda halkaas ka fahmi kartaa oo aad ogaan kartaa qiimaha uu yahay soo marka koobaad tilaabada koobaad qaad discovery flight samee en mid kale oo aan rabo inaan ku xigsado dhulkaana hadda jooga mareykanka dadka jooga ama yurba aan dhahno iyo dadka soomaali jooga isku mid maaha isku fursad ma haystaan sababtan saa idin dhahay waxa waaye hal iskuul oo diyaarad lagu barto soomaaliya kuma yaalo en mareykanka iyo wadamadan kale tana waa sida ugu sahlan aan ku noqon kartaa laakiin haddii wixii sida hadayta sheegaba ay kugu jirta runtii inaad noqotid soomaaliya xataa hadii aad joogtid ilaan waddanka gudihiisa xataa adoo fursad ku haysanin siyo kale oo u samayn kartidaa jiro koo waxaa ka mid ah wadamo badan oo sida kasoo qaado kale colombia waddankan la dhahayo philippines visa waxay kuu siinayaan iskuulkooda inaad ka aadid xagga oo ka dhigatid mareykanka xataa visa waa ku imaan kartaa oo m visa la dhaho aad ku baran kartid duulinimada kelin waxaa kaa xigo qarashki soo haddii mid kale oo aad samayn kartid waxaa ka mid ah kenya oo kaleeto flight school ay leeyihiin inkastoo kenya ay ka qaalisan tahay mareykanka markii la baranayo south africa oo kale way leedahay soo siyo badan bay dadka soomaaliya joogana fursadahan u heli karaan waan dareemi karaa ma sahlana oo inay qofkii fiisa iyo lacag intuu raaraasa iska baxo oo baalinimo barto laakiin fursadda meeshii ay joogtaa un qofkii wax uu ilaa wuxuu ku hamiyee waxa waxay noqon kartaa uu tilaabo u qaado marka hadalka maanta waa ku dheeraaday markaan gunadiisa soo gabagabeeyo duulinimo kelin ma aha wixii aad rabtid qofku baran karaa muhiimadda ugu koobaad oo hadaayatan aan ku bilaabay haddana ku celinay waxaa waaye in uu qofkii tilaabada ugu horeysa qaado hadda qofa wuxuu ku dhahay intuu video arko kaleeto waxaasaan rabaa inaan noqdo saanaan rabaa inaan noqdo saas laguma noqdo tilaabadii qaad waxaan ka wadaa information ama inta aad heli kartid wadooyinka loo raaco kale soo ogow gool u samayso oo sanadka dambe saanaan rabaa inaan yeelo oo goolkaas ku gaaro tilaabada hore inaad u qaadida ugu muhiimsan keliya afka in laga sheego wax micnaha ma lahaanayso.